Marka laga hadlayo joojinta xadgudubyada ka dhanka ah dumarka Soomaaliyeed ma ahan mid sahlan, laakiin xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo lagu wacyigelinayo bulshada ee ku aadan dhibaatooyinka loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed in laga hortago. Qaar ka mid ah haweenka Koonfur Galbeed oo ka hadlayay xuska ololaha 16 maalin ee looga hortagayo dhibaatooyinka loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed waxay haweenka barakaxyaasha ku booriyeen in wacyigelintan door muhiim ah ka qaataan. Cabdibaasad Cabdi Cali oo ah madax xarunta horumarinta haweenka Baay ee Bakool ayaa ku dheeraaday qiimaha ay leedahay ilaalinta xuquuqda ay leedahay haweenka Soomaaliya. Tumiile maalin oo dunida ku xusaa jarta tumiile taas maalin maalin mid ee utaara 20 sano bilaawatay geed oo taarada 20 li'e yaa unina ilaahay nuwaafiji unii unna mayl rahay wacyigelin ku eedin tumiile ti maalmood xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga xadgudubyadaas badan yihiin mayl kumid ee kufsiga kumid ee dirdibka kumid ee gudniinka fircoon iyo kumid ee antaas dhan bool diintan islaam ogolama ah inay lagna lanka xadgudub mufadaana may kaloo hay-adaha mahadsana SWDC iyo UNHCR oo barnaamijkan haddaa dayeen commissionkan may lahaay xarunta suugna siina may lahaay eed qabanqaabada kaalin weyn laga qaaday marka may lanaa ini un may fadaane maalmahaas un xusna waan roogsina sidii oo xadgudubyada noocaas ah iyo aan dhiil lahayna amase ka yarayna. Aye, entah siapa yang menghina. Siapa yang menghina? Siapa yang menghina? Siapa yang menghina? Ali Ilyas Abdullahi, TV Alamiga CNA, Magalada Baidoo.